Abdikariin Axmed Maxamed Xinif gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Soomaaliland oo maanta si gaar ah ugu warramayay telefishinka Star ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey warbixin ay dhawaan soo saartay hay'addiisu, taasoo la xidhiidha in qalalaasihii dhawaan ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay Soomaaliland ku keentay wax saameyna. Waxaanu gudoomiyuhu si rasmi ah shaaca uga qaaday in aanay hadda jirin wax barakacayaal oo ka soo gudbay xuduudaha Soomaaliland ay la wadaagto wadamada Jaarka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: wax qaxuntiya oo Soomaaliland soo galay ilaa imikana anagu ognahayna ma jiro. Maalintii dhibaatadu ka dhacday jigjiga ugu horreysay, annaga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu tagnay Washaale si aan wax u soo xaqiijino, waxba kumaanaan arag. Saddex maalmood kadibna waxa tegay annaga iyo UN HCR baa wada tagnay. Ribootkaasaanu kasoo saarnay, cid walba ribootkan wuu gaadhay, hay-adii wuu gaadhay, madaxweynaha wuu gaadhay, waanu haynaa. Marka ilaa iminka anagu wax qaxoontiya oo qaxoontinimo noo soo noogu yimi ama magangelya doona oo noo soo galay ilaa saacadda anagu ma hayno, mana jirto. Waan se maqlaa TV-yada iyo jaraa'idku faafinayo sheekooyinkaa sheegaya. Mar dhowto nin odaya oo TV ka shaqeeya ayaa wuxuu igu yidhi, marka aanu da warar weyno waxaan annagaa samayno oo gaadhi xaggaa usii socda jigjiga ayaanu sawirnaa dhahna qaxoonti buu sidaa. Marka mushkiladda dadka idinka wax u sheega adeere, waxaanu idin sheegno qura u sheega wax kale u sheeginaya. Marka ma jiro qaxoonti aanu annagu aragna Itoobiya ka yimi. Waa yahay mudane gudoomiye, waxaa jiray qaar ka mid a qurba joogta kasoo jeeda qowmiyadaha oromada ku sugan ee wadamada maxay ahaytay qaaradda Yurub iyo Amerika, kuwaasoo maxay ahaytay ku bogaadinaya xukuumadda Soomaaliland soo dhaweyn uu samaysay dadkoodii kasoo qaxay maxay ahaytay qalalaasaha. Adiga qudhaad waxaa sheegtay haddana inaan dad badan soo geli jirin, marka arrinkaas muxuu noqonayaa? Waan dhegeystay qolada oromada maray kasoo hadlaysaa. Sida hadalka ay u yidhaahdeen ama sida hadalku yahay iyo sida idinku aa u dhigaysaan waa kala laba. Dadkay ka hadlayaan ee Wajaale jooga ka hadlayaan, dadkii ganacsatada ahaa ee Wajaale deganaaba markii dhibaatadu dhacday u soo tallaabay xagga Soomaaliland ka ganacsata ahaan. Soomaalilandna way dejisay oo dheelay ku jireen iyaga ismaamulaya, dadku nabadgelyadoodan baa la ilaalinayay. Markii dambena waddankoodii baa ay u tallaabeen oo waxaa laga tallaabiyey, qulujeed baa laga tallaabiyey. Marka macnaheedu maha waa dad qaxuntiya, waa dad ganacsata, waxaa kaloo soo tallaabay bay ahaayeen. Ganacsatadu marka hore xagga shiina way tagaan, xagga sukana way tagaan. Ganacsigiina iyo ganacsiga Itoobiya hadda jira isku dhex jira Wajaale, inaguna waynu talloonaa, iyagu waa soo tallaabeen, saas wax loo kala iibsadaa. Marka baqdin ay baqeen uun in dhinacashi wax lagu yeelo, maadaama dhibaatadu ay xagga shi ka taagnayd, ay dhinaceedna u soo tallaabeen, subaxiina waa la tallaabiyey, dib baa loo celiyey. Laakiin maaha dad qaxuntiya Soomaaliland soo galo, qaxuntinimo ku soo galay. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Soomaaliland, oo hadalkiisa sii wata, ayaa shacabka Soomaaliland ku ammaanay isla markaana kula dardaarmay inaanay wax dhibaato u geysan dadka magangelya doonka ee Soomaaliland ku sugan. Waxaanu yidhi, bulshada Soomaaliland runtii dee baaq waxa ugu filan ama baaqi waxa diray arrinta qaxoontiga ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland baa diray, oo ah dadka in lasoo dhaweeyo, kuwa inala degan ee inala jooga inu gacanta ku hayno, in la nabadgeliyo, inaan wax dhibaata loo gaarsiin. Ana intaa madaxweynuhu un baan dee ayidayaa. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.